Taliska ciidanka booliska ee magaalada Garoowe ayaa soo bandhigay khamri, xashiishad, tooryo, ulo iyo agab kale oo ay adeegsadaan dhalinyarada kooxaha u abaabulan ee dhaca iyo furashada ka geysta gudaha magaalada caasimadda ah ee Garoowe. Taliyaha ciidanka ee saldhigga bartamaha ee magaalada Garoowe oo kaashanaya taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Nugaal ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Garoowe ay ku soo qabqabteen dhalinyaro kooxa u abaabulan oo dhac iyo furasho u geysan jiray shacabka caasimada Puntland, kuwaas oo uu sheegay inay inta badan adeegsan jireen maandooriyayaal halis ah sida khamriga iyo xashiishadda. Waxa uuna sheegay in dadkaasi ay xirxiran yihiin oo maxkamad la keeni doono. Taliyuhu wuxuu sidoo kale sheegay in dhalinyaradu ay maandooriyayaal keliya lagu soo qabqaban, laakiin ay jiraan dadka ganacsada khamriga iyo xashiishadda, kuwaas oo kula dhuunta gudaha magaalada Garoowe, laakiin wuxuu xusay inay ku raad joogaan dhowaana sharciga horkeeni doonaan. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka oo warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga bartamaha ee magaalada Garoowe ayaa ka warbixiyey tirada khamriga ay soo qabteen iyo dadka ay ku soo qabqabteen. Waxaa ujeedaan waa haamihii lagu karin jiray khamrida carada ah oo gacan ku samayska ah, dadkii ku karin jiray cawdoodaa go'day, daashnay ku ururay. Taa orijinaalka ay ujeedaan waa 128 xabo, waa la qabtay. Kuwa kale oo ka horreeyey oo hadda maxkamadda jirana waa jiraan oo galkoodii iyo macluumaadka iyo macal ayagii xabsi ay jiraan maxkamadda. Waxa ay soo bandhigaynaa waxaas oo ah wax filma ah oo shareecada Islaamka ku xun, qofka nolol ahaantiisa ku xun, caafimaadkiisa ku xun oo dembi ah. Waxaa ka mid ah xashiishadii oo ah maandooriyaa wax qofka cabana xitaa qalbigu beera qalbiga. Waxaa sida aad ugu jeedaan nin waxaasuu qofka waxay dilayaan beerkiisa, sambabadiisa, nafsad ahaantiisa, keliyihiisa, cabideeduna haddana waa faa'iidooyin badan uu ka helayo. Waxaan u maleynaa inay ka mid tahay beerkiisa uu waayo, dadka uu ku laayo, qaar noocaas waa waali qofku asagu uu doontay wey. Waxaa meesha yaala toorriyo dadka lagu furan jiray. Hadda waxaa taal tirsigeedu waa 80 xabo, ayagana dadkii wataa xabsiga jiraan. Waxaanu ku codsanaynaa xeelaaliyaha inuu dabagalo kiisaska noocaan oo kale ah marka la xukumo kabacdi. Waxaan ku codsanaynaa mar laama saddexaad inuu dilo joogo oo uu goobjoog ka ahaa xukunkaas anagana soo wargeliyo. Bishii ugu dambeysay waxaanu la dagaalamaynay 3 qolo oo bulshada ku haya dhibaato fara badan. 3 qolana waxay kala ahaayeen qolooyinka khamrida iyo xashiishka oo mukhaadaraadka, qolooyinka dhulka iyo qolooyinka moobeelka furta oo bulshada dhibaato badan ku haya. Guulo waaweyn baanu ka soo hoyinay. Waa ujeedaan khamridii inaanu soo dabar jirnay asbuuc ugu dambeeyay. Hadda khamrida orijinaalka loo yaqaan markay dabar go'day waxa la sameeyey nooc gacanta lagu sameeyo, haamaha lagu sameeyo, khatarteedana leh. Ciidanka ammaanku waxay gacanta ku soo dhigeen tii ugu dambeysay oo ahayd tii gacanta lagu sameynayay. Ciyaalkii mobilada furanjir qayb farxatay iyo qayb aanu jeelka u dirnay noqoto. Garoowe oo ah magaalada ugu amniga badan guud ahaan Puntland ayaa marmarka qaar waxaa ka dhaca mashaqooyin yaryar oo ay sababaan dhalinyaro furta mobilada, kuwaas oo ciidamada amnigu ay mar walba sheegeen inay heegan u yihiin soo qabashadooda. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.